tobankii juun 2023ka abaarihii 4tii barkii galabnimo waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kale muddo 4 saacadood ah waxaa xirnaa garoonka deewradaha ee caasimadda dowlad goboleed koonfur galbeed Baraawe sidoo kale waxaa la barakiciyay dad masaakiin ah shacab ah daalan soddon sanado lagu dul dagaalamayay xaalkoodu ilaahay og yahay meel go'doon aan ku jiro 4 dhinac shabaab ka degan yahay ayaa waxaa lagu soo garaacay hubiyaal falkaasina waxaa geystay ciidamada SNA ee jooga degmada Baraawe militariga sidaan ka wada warqabno shaqadiisu waa in uu difaaco xuduudaha iyo meelaha ay joogaan arxanlaawayaasha shabaab ee ma ahan inay magaalada intay dhex degaan dadka canshuuro ka qaadaan madaxtooyadii soo weeraraan wax la aqbali kara ma ahan arrinta kale naxdinta leh waxay tahay nin ka mid a askari daraawiishta koonfur galbeed Soomaaliya oo dhaawac ah amsont intay qaaday looga daba tegey laga soo gaariga laga soo bixiyey hortooda lagu dilay runtii arrintaasi runtii aada ayay noo dhaqaajisay wax la aqbali kara ma ahan ciidamada qaranka ciidamada SNA ee jooga Baraawe haddaan xaqiiqada idiin sheego shaarka militariga dowladda ayay wataan laakiin qaabkay u abaabulan yihiin qaabka meeshay ku joogaan waa qabiil haddii qabiil la geynaayo ha la geeyo dadka deegaanka anigu taasaan dhihi lahaa midda kale waxaan codsan lahaa in loo yeero wasiirka gaashaandhigii taliyaha ciidanka xoogga dalka si ay faahfaahin noogu siiyaan xaqiiqada dhabta ah iyo meesha waxa ka dhacay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu galabtii 4 galabnimo dagaal ayaa ka bilaabay dagaalkaasoo runtii dhaliyay dhibaato dhimasho iyo dhaawac shacbi iyo ciidanba marka waa ka warqabtaan miyideeda ayaa ka aragteen telefishinka ayaa ka fiirsateen marka runtii anaga haddaan nahay xildhibaanada federaalka ee waddankan mathiro waxaan u taaganahay midnimada iyo cadaalasiinta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka in arrinta tan aysan noqonin arrin maaragtay lagu kala fogaado ay noqoto arrin maaragtay ummadda Soomaaliyeedna wax u tarto oo maaragtay dadka annaga noo arkay inaan miraayada qaranka annahayna ay arkaan runtii dad waaweyn oo mas-uul ah oo runtii dhib dhacay ka hadlaayo si soomaalinimo ee islaanimo ugu hadlaay marka iyaysan noqonin maaragtay doodaan dood sida social media lagu kala qaybsan yahay polarized ah meel kasta loo wado runtii dadka deegaanka waxay ka cabanayaan in ciidan qaran ah inay qoryihii dowladda ay maaragtay meeshii shacbiga lagula dagaalamay iyo airborkan weli uu xiran yahay maaragtay ilaa hadeertaan uusan furneen dad xanuunsan oo meesha degana soo bixi lahayna maaragtay ma weli meeshii ay ku xayiran yihiin waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in runtii wadahadallo fiican laga galay madaxweynihii koonfur galbeed iyo madaxweynaha xasan sheekh arrintii meel fiican ay marayso laakiin xaaladda hadda jirto waxay tahay in airborkii weli uu xiran yahay ee dadka shacbiga aysan kasoo bixi karin runtii marka waxaan rabnaa in maaragtay arrinta iyada ah halkan aan waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee intaa fadhiya arrinta falka iyada ah maaragtay sidii maaragtay mar dambe uusan u dhicin meel kastoo Soomaaliya ay tahay haddaan rabno inaan dowlad dhisanno haddaan rabno inaan mataqaana maxaa la dhahay waddan aan wada lahaano haddaan rabno inaan mataqaana isla noolaano marka sidaas darteed ujeedadee waxayd inaan halkan usoo istaago inaan maaragtay arrintaa iyadaa soo bandhigo halkaas ay ku egtahay wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan maxamed sheekh ciidamada hada dembi galena waxaan isleeyahay ninkii dembi galay ninkii dembiga galay in runtii lala xisaabtamo waxaad arkeydeen Sanca maalintooda waxaa ka dhacday ciidamo dowladda ku diriray dad fara badana ayaa meeshaas ku leeday maxkamad ciidamadu dad waxaa la geliyay muxuu ahaa baaritaan
إلهينا كبرنا دكتور عاصم الدباتة دكتور أنا كبرنا حنو حال مالنا وسويت شيء سنو قدومه ما سنتين.